gobolka jubada dhexe waxaan leeyahay dhalinyarada ku nool soo dhaweeya dowladnimadu waxaan leeyahay soo maxay ahayd ka qayb qaata dib u xoreynta lagu doonayo in gobolkaasi gacanta loogu dhigo waxaan leeyahay meelaha cusub ee dowladdu hadda ay sii qabanayso dhalinyarada ku nool waa doorkiinii waa doorkeennii aan ka qayb qaadano dib u xoreynta dalka aan dhiirigelinno ciidamadeenna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha jubbaland marwo faaduma cali cabdikariin oo la hadlaysay muqbaayaha jubbaland t v ayaa dhallinyarada kula dardaarantay inay la shaqeeyaan ciidamada si khawaariijta looga saaro guud ahaan deegaanada jubbaland iyo soomaaliya xildhibaan faaduma ayaa xustay in dhallinyarada looga baahan yahay inay la yimaadaan waddaniyad halabuur si dalka iyo dadka soomaaliyeed ay horumar u gaaraan faaduma cali cabdikariin wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in dhallinyarada al-shabaab ay qaldeen looga baahan yahay inay ka baxaan fikirka khawaariijta loona baahan yahay in laga shaqeeyo amniga iyo nabadda dhulka soomaaliyeed waxaan u mahadcelinaa marka hore t v-ga jubbaland iyo shaqaalihiisaba fariintayda waxay tahay dhallinyarada soomaaliyeed guud ahaan horta inay ka qayb qaataan halganka dib u curashada dowladnimada soomaaliya iyo dalka soomaaliyeed oo xora gaar ahaan dowladda jubbaland maadaama dowladda jubbaland sanadkani ay bilowday dib u curasho ama dib u xoreyn deegaanadeennii waxaan leeyahay dhallinyarada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa reer jubbaland doorkiinna qaata haddii aad u qaadanaysaan doorkiinna in aad ka soo baxdaan afkaaraha kala duwan iyo xagjirnimada aad u soo baxdaan horumarka iyo dowladhanaanka dowladnimada iyo taabagalka bilicda iyo dowladnimadu ee dib loogu hoolan yahay in maxay ahayd mar kale baaxad dowladnimo la helo iyo hadday noqoto in ciidanka aad ku biirtaan oo idinka laftiina aad qayb ka noqotaan dib u xoreynta ee dadka dhallinyarada ahay dhexda u xirtay inaad baarataabtaan oo dhinaca garab istaagtaan dhinaca kale haddaad noqotaan dhiirageliyayaal iyo maxay ahayd dadka barbar taagan dhallinyarada dagaalamaya ee naftooda iyo waqtigooda iyo maxay ahayd waxa ugu qaalisano dhiiggoodii u huray dalkooda sidii dadkooda ay ugu noolaan lahaayeen nabad ay u heli lahaayeen waxbarashada asaasiga ay u heli lahaayeen caafimaad iyo horumarka dowladnimo dhinac kastaba waxaan leeyahay soomaaliya maanta waxay u jihaysatay in soomaaliya hore dib loo soo celiyo soomaaliya maanta waxay u jihaysatay in ay ka shaqeeyaan amniga iyo horumarka soomaali weyn jubbaland waxay qayb ka tahay soomaaliya waxaan ka koobannahay saddex gobol ee dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ka kooban yihiin qaarkood bal ee annaga waa ka baaxad weynahay saddex gobol oo la yidhaahdo gobolka jubbada dhexe jubbada hoose iyo gedo waxaan u malaynaa gobolka jubbada hoose hadda wax yaraa noo haray hadduu ilaah ee awoodda leh ogolaadana way soo afjarmi doontaa gobolka jubbada dhexe waxaan leeyahay dhallinyarada ku nool soo dhaweeya dowladnimadu waxaan leeyahay soo maxay ahayd ka qayb qaata dib u xoreynta lagu doonayo in gobolkaasi gacanta loogu dhigo waxaan leeyahay meelaha cusub ee dowladdu hadda ay sii qabanayso dhallinyarada ku nool waa doorkiinii waa doorkeennii aan ka qayb qaadano dib u xoreynta dalka aan dhiirigelinno ciidamadeenna maxamed ibraahim washington raadiyaha iyo t v-ga jubbaland kismaayo